صدون قف يا لوجود لا وجو يرام بقول يلحظن كلنا والو قاف توب تيتو لو كنت على قبل كنيجر إبرت سماها وطن كنيجيريا سدى إشي جنس راكيش بوليس كي وطن كاسي تربضنا هو بيسان الله قش كسنيا هين كتر سيهن كوحدة إسلامي كا إنيجيريا بوك حرام أيه بين كجمعة صوكا شيء تولد جوجي زاور باهن تو إشي جنس سركال كتيجان كاسي وقابل سن لدم دبوريسكو dadka la qafashay ayaa waxay u badnaayeen haween iyo caruur halka kuwa la dilay ay ku jiraan ugaarsato sugeysay amniga deegaanka sida ay sheegeen saraakiishani dableeda ayaa la sheegeen mooto bajaaj ku galeen guji oo ay xitaa waqti ku qaadanayeen dacna u geysanayay guryaha qaar ka hor inta aanay ka bixin wax ka badan laba saacadood master najumi oo ay gudoomiyaha gobolka deegaanka munya ayaa waxa uu sheegay in bulshada kurji ay ku dhacday murugay walaacayn ay maqleen wararka dadka laaftuubtay ay qafaasheen kooxdaasi weerarada ka dhacay gobolka Niger ayaa noqday kuwo soo badanaya inkastoo inta badan aan la kala cadayn in ragga hubaysan ay xiriir la leeyihiin kooxaha jihadoonka iyo inay yihiin kooxo sidooda u madax bannaan bishii la soo dhaafay dhowr tuulo ayaa waxaa bartilmaameedsaday kooxaha hubaysan oo afduubka geystay iyadoo gudaha dalka Niger inta badan afduub loo geysto dad iyagu kala duwan ku dhaqan gobollada koonfureed ee waddankaas oo ay ku xoogan yihiin kooxaha xaq jirinta ee Boko Haram macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 waa xirmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo biribirka u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 34 gees kadena dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xirmada Kenyan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah